xukuumadda Itoobiya oo baryahanba aamusnayd oo aan kaba jawaabin baaqiyadan ay soo dirayaan markaasi dhinacyadan kala duwan ayaa mar dhaweytoole afka furatay warbixin bay soo saareen marka ay gaashaanka ugu daruurayaan dhammaan baaqyadaasi kaga imanaya qaramada midoobay midowga Afrika Mareykanka iyo reer Yurub. Dowladda Itoobiya ayaa ku gacan saydhay baaqyada ku aadan in si degdeg ah loo joojiyo dagaalka, iyadoo si cad u sheegtay inay doonayso inay la wareegto guud ahaan gobolka Tigray. Dowladda Itoobiya waxay sheegtay inay marar badan doorbidaysay inay si nabad ah lagu xalliyo colaadda, balse TPLF ay markaasi shuruucdii jabisay. Saddexdii jeer ee dagaalku bilaabmayba waxay yidhahdeen TPLF ayaa bilowday dagaalka, waxaanay markaasi sheegeen oo qoraalkooda ay ku yidhaahdeen oo ku nuuxnuuxsadeen in xabad joojintii 6 bilood socotay markaasi sanadkan aynu ku jirno inay burburisay markaa bishii August 24keedii TPLF. waxaanay sheegeen TPLF 6 bilood ee xabad joojinta lagu guda jiray in ay markaasi TPLF dowlado shisheeye diyaarada ugu keeni jireen hubka casriga ah ee hadda TPLF ku dagaalanto, sida markaa qoraalkaasi ay ku sheegtay xukuumaddu. sidaa darteed waxay xukuumadda Itoobiya sheegtay in ay hadda ka go'an tahay oo ay la wareegayso garoomada diyaaradaha iyo xarumaha kale ee muhiimka ah ee ku yaala bay yidhahdeen waqooyiga dalka Itoobiya ama gobolka Tigreega gebi ahaantiiba, gaar ahaan magaalooyinka waaweyn oo dhan in ay markaa eerboodyadooda iyo xarumaha waaweyn ee markaasi istaraatiijiga ah ee ku yaala gobolka Tigreega inay qabsadaan ayaa naga go'an bay yidhaahdeen, si ay uga jawaabto waxay ku tilmaantay dowladaha shisheeye oo taageeraya ciidamada TPLF. dowladaha inkastoo oo aanay magac dhabin ayaa waxaa markaasi la sheegayaa dagaalkii markuu bilaabmayay dagaalkan saddexaadii waatii Itoobiya sheegtay diyaarad ay soo riday hub loogu sido TPLF oo markaasi qarsoodiye loo soo gelinaya gobolka Tigreega. diyaaradaas oo ah diyaaradaha xamuulka waaweyn ee hubka qaada. haddaba waxay farta ku fiiqayaan markaa Masar iyo markaasi wadamada reer galbeedka oo Mareykanka oo kale ayay sheegayaan markaasi sida taageerayaasha ama activistayaasha xukuumadda Itoobiya ay sheegayaan ilaa moogtay dhowrkii bilood ee ugu dambeeyay bishii 6 oo June kaga soo qabo ilaa iyo August intaanay xukuumadda hadal, activistayaasha ayaa sheegi jiray in ay diyaarad markaasi Mareykanka leeyahay qarsoodi ku tagtay maqale. dhinaca kale diyaarad kale oo Masar ay leedahay way sheegi jireen. dowladaha shisheeye hadda may magac dhabin, laakiin waa la isla garanayaa moogtay activistayaashooga inta badan sheegi jiray. haddaba waxa qoraalkan ama warbixintan xukuumadda Itoobiya hadda ay soo saartay uu gaashaanka u daruuraya oo diidma qayaxan ku yahay markaasi baaqyadaasi kaga imanaya dhinaca beesha caalamka Mareykanka ugu badnaado iyo waliba midowga Yurub iyo reer galbeedka oo si joogta u sheegay maalin walba intaasoo qoraal soo saarayay oo xukuumadda Itoobiya ku leeyihiin jooji dagaalka, joojiya wada hadla, yacni daily bay soo saarayaan siyaasiyiintooda iyo madaxdooda kala duwan ee reer galbeedku. qaramada midoobay iyagana ka hadlay midowga Afrika moogtay Musa Faki ayaa isaguna ka hadlay gudoomiyaha Afrika. haddaba gaashaanka ay Itoobiya hadda u daruurtay dhammaan baaqyadaasi waxaanay leeyihiin ilaa iyo markaasi gobolka Tigreega gacanta ku dhigno mooyaane ma yeelano. sida oo kale waxay ka go'an baa markaasi xukuumaddu sheegaysaa inay doonayso dowlad ay Tigray leedahay oo xukuumadda Itoobiya u samayso inay halkaasi ay ka aasaasaan dowlad markaasi dowlad deegaan markaasi dhinaca xukuumadda Itoobiya ka socda oo Tigreega maamuli doona. markaasi maamulkaasi ay doonayaan bal hadda inay dib uga aasaasaan dhinaca iyo markaa gobolka Tigreega. hore ayayna ogeyn maamul ay u sameeyeen sanadkii 2020 bishii November markii uu bilaabmay dagaalka Tigreegu, kaasi maamulka oo shaqeynayay ilaa iyo bishii June ee sanadkii 2021 markaasoo xoogagga TPLF ay dib u qabsadeen magaalooyinkii laga qabsaday oo ciidanka Itoobiyana iskaga soo baxeen. maamulku ilaa inta uu shaqeynayay laakiin markii dambe way soo baxsadeen bal maamulkii waqtiga la sameeyay. hadda ay haddaba xukuumaddu waxay doonaysaa bal inay maamul dib ugu asaasto oo markaa dowlad deegaan dhinaca xukuumadda ka socda laga sameeyo dhammaan magaalooyinka waaweyn inay xukuumaddu gacanta ku hayso. taasi oo hadda sida oo kale ay la sheegayo inay doonayaan dagaalka in ay xitaa goodadka meel waloo ay ku dhuumato TPLF inay ka daba galaan bay doonayaan bal ciidanka Itoobiya iyo waliba kuwa Eritrea oo la socda bal labada dowladood ee Itoobiya Eritrea waxa ka go'an oo ay ku celceliyeen TPLF in cagta la mariyo mooyaane inay dagaalka joojineen. haddaba
waxa isweydiin leh xukuumadda Itoobiya in badan bay sheegi jirtay in ay markaasi midowga Afrika wadahadallada ay qabanqaabinayaan ay daacad u yihiin marka hadda maxay u diiday baaqa midowga Afrika la isweydiin karaa xagga dambe ku xuseen qoraalkooda yiraahdeen waan ogol lahay midowga Afrika wadahadallada uu soo jeediyay waan ixtiraameynaa laakiin se waxay yiraahdeen sharciga iyo kala dambeynta iyo markaasi xorriyadda dhuleed ee Itoobiya horta iyo madax banaanida in la sugno ayaan doonaynaa bay leeyihiin wadahadallana waa la bilaabi doonaa laakiin dagaalkuna ha socdo wadahadalluna ha socdaan bay malaha u dhigan tahay ayaa loo qaatay waxaa kaloo xusid mudan in dhinaca kale Eritrea laftarkeedu ay shalay tolo iyaduna wani barnaamij ku soo qaadanay ay markaasi ay ku dhaleecaynayaan reer galbeedka oo ay ku sheegeen markay TPLF daacad u yihiin darteed aan la aqbali karin markaasi TPLF xukuumadda Itoobiya iyo Eritrea labaduba ay markaasi ay ka go'an tahay in ay tirtirayaan oo ay sutida u qabanayaan iyagoo ku eedeeyay markaa reer galbeedka inay markaa TPLF taageerayaan dhinaca kalena xorriyadda labada wadan bay yiraahdeen Itoobiya iyo Eritrea waxa ay ku xidhan tahay marka in marka hore laga takhaluso TPLF arinku waa jiq haddaba bal waxay leegi doonaa reer galbeedku iyaguna waxay kaga jawaabaan arrintan hadda taagan ee cakran maadaama labadii dowladood ee Itoobiya iyo Eritrea ay diideen oo si cad u diideen dagaalka inay joojiyaan